maanta runtii waxaanu ka hadlaynaa oo aad u cambaareynaynaa dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Runtii ummadda Soomaaliyeed muddo dheer bay dagaal ku soo jirtay, civil war ku soo jirtay. Xilligii ma aha aynu dib ugu noqon lahayn inaynu dagaalanno. Reer Laascaano runtii iyaga oo ka tashanaya aayahooda oo dad rayida ah oo magaaladoodu jooga in uu soo weeraro maamulka uu hoggaaminayo Muuse Biixiye ee Soomaaliland, runtii waa nasiib darro. Waxa meesha ka socdana waa xasuuq in hobiyaal lagu qaraaco ciyaal yaryara iyo hooyooyin iyo dad rayida, sidii u dhacday bishii December oo kale, tii unbay lambi tahay. Waanu u tacsiyadanaynaa intii ku dhimatay ummadda. Waxa lagu leynayo waa hal shay baan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waa ilaalinta midnimada Soomaaliya iyo calanka. Waad la socoteen muddadatan wixii ka socday Laascaanood. Dadkaasu ama shacabka ku nool deegaanadaas ee Sool Laascaanood waxay diidan yihiin inay khasab Soomaaliya kaga go'aan. 30 sano diidanayeen, 15 sano maamulkaasu xoog ku haystay, aayahoodii bay ka tashteen. Waxaan leenahay ummaddaas aayahooda ka tashanaysa ha looga baxo dhulkooda, nabadna waa ugu baaqaynaayo. Maanta wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed ama hooyo Soomaaliyeed raalli kama nihin dalka Soomaaliya inuu ku dhinto. Waxaa wax laga xumaadaa Soomaaliya oo soo hagaagaysa oo koonfurtiina hadda aan la socono gobollada koonfurta inuu dagaal uu ka socdo, khawaarijta lagula dagaalamayo, in civil war dib loogu noqdo oo shacab Soomaaliyeed magaalada Laascaanood lagu xasuuqo waa ayaan darro. Madaxda qaranka waxa u soo jeedinaynaa arrintaas waa waxay u dhaarteen dastuurkaas siinaya. Soomaaliya qodobka 7 dastuurka ku meelgaarka ah ayaa sheegaya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaanu leenahay arrintaa maanta madaxda qaranka ayay u taallaa inay laftirkooda mas-uuliyaddii dadka ay u dhaarteen bay ka mid yihiin dadka reer Laascaano, in hobiyaal lagu qaraaco wax raalli laga noqon karo runtii ma uusan aha. Intaas aan oran lahaa, waa mahadsantihiin.